بورتغال waa mid ka mid ah wadamada ugu caansan qaarada Yurub, wuxuuna leeyahay taariikh iyo xadaarad aad u fog. Waa wadan ku yaalla koonfur galbeed ee qaarada Yurub, gaar ahaan waxa uu ku dhex yaallaa jasiiradda Andalus ama Iberia. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa xaqiiqooyin ku saabsan dalka Portugal. Haddaba intaanan muuqaalkeena u gudagelin, rukuma janaalka oo subscribe leh taabana gambaleelka xusuusinta si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo dhigno, kuna soo dhawaada mowduuceena maanta. Alfonso Henriques wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyay ee xukuma waddanka Portugal sanadka markuu ahaa 1039-kii taariikhda miilaadiga. Nidaamkii sharciyadii uu qoray boqorkan waxa ay raaciyeen muddo lagu qiyaaso 800 sano, wuxuuna noqday boqorkii ugu horreeyay ee la raaco waddadiisa iyo sharciyadii uu qoray, waxaana sharciyadan lagu dhaqmi jiray intii uu noolaa iyo markii uu dhintay kadib. Waxyaabihii hore ee ka soo haray boqortooyada Portugal waxaa ka mid ah magaalada Lisbon oo hadda caasimadu ah waddanka Portugal. Magicii hore loo aqoon jiray wuxuu ahaa Elizabo, waxayna ahayd caasimadda boqortooyadii hore ee Roomaanka, waxayna caasimadu ahayd muddo 4 qarni. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa magaalada Lisbon caasimadda labaad ee ugu qadiimsan qaarada Yurub. Magaalada Lisbon waqti xaadirkan waa caasimadda waddanka Portugal. Portugal waxa uu ka mid ahaa waddamadii ugu horreeyay ee tirtira sharciyada ka dhanka ah in maxaabiista xabsiyada ku jirta loo geysto ciqaabta aadka u daran iyo jirdilka ka dhanka ah booliska, waxayna sharciyadan soo wadeen muddo 25 sano. Portugal waa waddankii ugu horreeyay ee samaysta ciidan badmaaxayaal ah. Sidoo kale waxa ay lahaayeen khubaro dhanka xeebaha, kuwaasoo ku takhasusay waddooyinka loo mara badda, waxayna sameeyeen waddooyin ilaa hadda la isticmaalo. Waxaa ka mid ah wadda loo yaqaan Rajadii Wanaagsaneed, taasoo marta xeebaha waddamada qaarada Yurub. Vasco da Gama waa ninkii ugu horreeyay ee sameeya waddada isku xirta qaaradaha Yurub iyo Afrika. Sidoo kale waxa uu jeexay waddada ay maraan maraakiibta, kuwaasoo iskaga kala goosha labadan qaaradood. Luuqadda Portugal waa luuqad caalami ah, waxaana ku hadlaan wax ka badan 10 dal, waxaana ka mid ah isla waddanka Portugal, Brazil, iyo qaar ka mid ah waddamo ku yaalla koonfurta qaaradda Yurub. Dadka ku hadla luuqadda Portugal waxaa lagu qiyaasaa 230 milyan oo qof, waxayna ku jiraan waddamadii ugu waaweynaa ay wax soo gumaystay. Waxayna ku guulaysteen in ay faafiyaan luuqadda Portugal oo ilaa maanta looga hadla waddamo badan oo ku yaalla caalamka, waana luuqadda 9aad ee ugu saamaynta badan caalamka. 31 May 2010, waddanka Portugal waxa uu ka mid ahaa waddankii 8aad ee hoosta ka xariiqa guurka khaniisnimada ama inay isguursan karaan wax kastoo isku jinsi ah sida nin iyo nin, naag iyo naag. Sidoo kale waa waddankii 6aad ee ka soo jeeda qaaradda Yurub kaasoo hoosta ka xariiqa isla sharcigan oo dhigaya in ay isguursan karaan nin iyo nin. Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu taageeraha badan caalamka, wuxuuna ka soo jeedaa waddanka Portugal. Sidoo kale waa ciyaaryahan saameyn weyn ku leh qaaradda Yurub, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan waddanka Portugal tan iyo markii uu ku soo biiray kubadda cagta. Cristiano Ronaldo hadda waxa uu u ciyaaraa naadiga Juventus oo ka dhisan waddanka Talyaaniga.